عبد الله حسن فارق. عندما علي محمد بن عيسى واعوي. ويحيي داوديال وحانو إذن كلاسو حالينا هولكا يكسو عطو دورشادة قدونكا غلاها بارلمانكا دولد جوبلان وحا دبعا كتر تمايا عبدي محمد عبد الرحمن أو أها قدوميا هادا حيلكا هيا يا إسماعيل عبدي كيرو وحا هادا لسو غاري ترينتي عددكا دبعا علبانة دا ايا عدي نتيجة دا ايا ترينتي ايا دبعا لقودة غالي دونا waxa ila taagan abdullahi aadan bile oo ah xogayaha guud ee baarlamaanka dawladda jubaland ee xogay soo dhaw waa ka madcelinna dabcan la kulankaaga sidee wax u socdaan aadi aad waa ku faraxsanahay inaan mataqaan hor dhexdiisa ku kulanno hadda waxa bilaabatay doorashadii gudoonka waxaana dhamaaday kursiga koobaad ee gudoonka baarlamaanka saddexaad ee jubaland waxaana ku tartamay sida aad sheegtay gudoomiyihii hore مدونة عبدي محمد عبد الرحمن وحالة ترتمي حلبان سينيرا أو إساقنا متقانا لبطام سو شقيه أو لغم عاو إسماعيل عبد الكيرو وحان هاد سوينا نتيجة دا متقانا كسو بعد فاينالكا تدواتن يو شانت حلبان وحامل انا مدبا تدواتن شانت حلبان بوي عوديين سام بجيني مركا وحان هاد سوينا وحاوي تيرينتا يو وحان نتيجة دا كسو بعد ترتنكا لبدا مشرح وما سنتي dabcan hadda hoolka dad aad u fara badan baa ku sugan marka xilibanada wax dooranaysa laga yimaado siyaasiyiin bulsho jubaland waxay doorashadeeda qabanaysaa iyadoo lagu dhagan yahay oo dabcan dawladda federaalka iyo marka tallaabooyinka ay jubaland qaadayso seeba waragtaa arrin su'aal fiican weeye aad baan u soo dhaweynayaa waxa weeyaan state-kan waxaa la aasaasay 2015ka wuxuu leeyahay dastuur dastuurkaas wuxuu farayaa in ay doorashadu qabsoonto waagii hore wuxuu 4 sano mar haddana isbeddel dastuurka lagu sameeyay dartiis qodobkaas oo baarlamaanku uu ka shaqeeyey 5 sano mar weeye waxay ku ogeytay agoosto ilaa noofembar intuu dhaxayso lama qabanin sababtana waxay ahayd waxaan tixgelinaynay oo mataqan ahdi qarameedki lagu heshiiyey January lagu soo heshiiyey 2023 NCC-da kaas oo dhigayay in mataqan November ay dhacaan doorashooyinka state-yada dhammaan iyadoo loogu talagalay markii laga fikiriyey 2023-kii in doorashooyinku ay dhacaan laba jeer bisa mid heer federaal ah iyo mid heer state ah marka dhammaan state-yada waxay lahaan jireen maalmo kala duwan si loo mideeyo ayaa heshiiskaas loo gaaray heshiiskaas waqtigiisii annagoo ilaalinayna ayaa state-ka waxaa la gaaray xilligii November ee lagu madalsanaa inay dhammaan ay dhacdo marka waa arrin dastuuri ah arrin dastuuri ahna waxa weeyaan lagama tallaabsan karo waa maasanta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah